Hogashadu ama khushuucdu waa hilinka xasiloonida. Salaadaha oo lagu dhex hoogto waxaa laga dhexlaa xasilooni ku dheerigelisa qofka inuu u boholiyo watukashadeeda. Khushuucdu waa dawada lagu hanto xasiloonida, hanashadeeduna salaadaha waxay ka dhigtaa cibaado markasta soo cusboonaanaysa, taas oo aan ahayn caado soo laalaabata. Dad badani sida ay ugu aaminsan yihiin kuwa ilaaliya salaaduhu inay leeyihiin awoodo biology oo u gaar ah iyo hibooyin ugu yimaada xagga sare, ayay duul kalena ugu haystaan khushuucda inay tahay arrin ka timaada samada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyay cidda uu u xugto. Dad badan ayaa isweydiinaya aaway khushuucdii, ama inta aan tukanayno maxaanu u dareemi la'anahay khushuuc. Si aad u fahanto halka ay salaada ka xirmi la'dahay, ii ogolow aan tilmaamo ka bixiyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka qaar. Tusaale, haddii aan doono inaan ku tilmaamo xaaladda qof faraxsan, waxa aan ku leeyahay hebel waa uu dhoola cadeynayaa, foolkiisana wuu ifayaa, sidoo kale waa uu xamaasadeysan yahay. Haddaad la hadashana, hirarka codkiisa waxa ay tilmaamayaan farxad. Mar kale, haddii aan tilmaam ka bixiyo qof qalbi jabsan, waxaan ku oranayaa hebel foolkiisa murugo ayaa ka muuqata, madaxana hoos ayuu u dhigayaa. Sidoo kale, haddaad la hadasho, hirarka codkiisa waxaa laga dheehanayaa murugo iyo astaamo kale oo badan. Waxa aad daawatay koox dad ah, waxa aan kaa codsaday inaad warbixin iga siiso kooga guuleystay iyo ka guuldareystay, ka firfircoon iyo ka rafaadsan. Dhab ahaantii, adiga oo aan la sheekaysan qofna ayaa si fudud u tilmaami kartaa mid walba iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Hadalka micnihiisu waxa uu yahay xaaladaha xubnuhu sida badan waxa ay tilmaamo ka bixiyaan dareenka gudaha ee qofka. Haddii aad tahay guuleyste, xubnahaaga ayaa laga akhrisanayaa farxadda iyo fantaasiyaha ku jira uurkaaga. Sidoo kale, marka aad baqanayso, korkaaga ayaa laga dheehanayaa waana qodob aanay laba cali ku murunsanayn. Aqoonyahanada ku takhasusay cilmi nafsiga waxa ay xusaan warliidi ku ah kii aynu hore u soo sheegnay. Hadalka haddaynu si kale u dhigno, adigu haddii aad bedesho xaaladda xubnahaaga muuqda, waxa ay lidi ku tahay dareenkaaga gudaha. Matalan, waa aad murugaysan tahay, waxaa suuragal ah isbeddelka xubnaha ka muuqda inuu baabi'iyo dareenka murugada. Beddelidda hab istaagaaga, hanaan fadhigaaga, tilmaamaha foolkaaga ka muuqdo iyo hirarka codkaagu waxa ay saameyn xoogan ku leeyihiin xaaladaada caadiga ah iyo maskaxdaada. Sidaa aawadeed, ayay waajib ku tahay in badan oo ka mid ah madaxda caalamka iyo qolyaha haya xilalka muhiimka ah ee keensanaya la hadalka dadweynaha inay qaataan tababaro ku saabsan habka loo maareeyo luqadda jirka, waayo arrintani waxa ay ka caawinaysaa inay muujiyaan dareen togan, ku kalsoonaadaan nafahooda, iyo sidoo kale inay jeediyaan khudbado saameyn ku yeesha dhageystayaasha. Waxaa la soo wariyaa maalin maalmaha ka mid ah inuu Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu arkay nin soconaya oo isu yeelaya tuur, sababtuna waxa ay tahay inuu muujiyo adduun neceyb iyo dhoorsoonaan. Dadkii la joogay ayuu weydiiyey, kan sidaan u socda muxuu ahaa? Isqalqaloocinta iyo isbahdilka miyaa cibaado ah? Ninkii ayuu ku yiri, diintaydii ayaa dishay Alle ku diliye, si hagaagsan u soco oo sharafta Islaamka muuji. Mar kale, dadkii goobta joogay inta uu soo jaleecay ayuu ku yiri, ka warama duulal xaalkooda, adduun neceybkii ayay u maleeyeen isliidid, cibaadadiina waxay u qaateen isqalqaloocin. Midkood marka uu sheekeynayo waa uu gaagaabsadaa, goorta uu socdana tuur ayuu isku yeelaa. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu waxa uu ka warqabay saameynta ay xubnaha muuqda ku leeyihiin dareenka gudaha. Sidaa ayuu ugu lahaa ninkii socodkaaga toosi oo ah xaaladda muuqata, sharafta Islaamkana muuji oo ah dareen gudeed. Sidaa darteed, haddii aynu doono imaamida qof tukanaya oo hoganaya, xaalkiisa sidee ayuu noqonayaa? Soo xasiloonida buuxin mayso, dhaqdhaqaaqyadiisa miyaanay ahayn kuwa degan oo isku dheelitiran? Qur-aanka kariimka ah miyaanu u akhriyin hanaan degan oo ka dheer degdegsiimo? Rukuucda, taagnida iyo sujuudda sooma dheeraynayo? Miyaynan arkayn isaga oo waqti dheer ku qaadanaya fadhiga u dhexeeya labada sujuud? Hogashadu waxa ay leedahay astaamo ka muuqda korkeena marka aynu la nimaadno, intaa kadibna waxaa hogaansamaya dareenka gudaha. Salaadana waxa aynu ka baxaynaa innaga oo dareemayna xasilooni iyo degnaan. Waxyaabaha keena hogashada. Sababaha keena khushuucda waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa gacmaha oo la yareeyo laga bilaabo xirashada salaada, macnaha ereyga Ilaahay ayaa ugu weyn oo la dhuuxo marka lagu dhawaaqayo, akhris degan oo aad la timaado inta karaankaaga ah, iyo dhuuxista macnaha aayadaha Qur-aanka ah, waayo adigu kuma jirtid tartan aad ku soo bandhigayso awooddaada qaybiseed ee Qur-aanka Kariimka ah. Bal hadda tijaabi inaad ula hadasho dadka qaabka aad u akhrido Faatixada. Dhab ahaantii, qofna waxba ka fahmi maayo.
ogsoono cidda aad la sheekaysanaysaa waa boqorkii boqorada. Suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa laga soo wariyaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay salaada laba isleeg ayaan ugu qeybiyey aniga iyo adoonkayga. Mahad oo dhan waxaa iska leh eebaha abuuray caalamka oo dhan. Ilaahay adoonkaygii waa uu ii mahdiyey. Adoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka naxariistaa naxariis guud iyo mid gaar ahba. Ilaahay adoonkaygu waa uu ii ammaanay. Adoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka maalinka xisaabta. Ilaahay adoonkayga waa uu ii sharfay. Adoonka adiga uun baanu caabudaynaa kuna tala saaranaynaa. Ilaahay kani waa waxa noo dhexeeya aniga iyo adoonkayga, isaguna waxa uu iska leeyahay wixii uu iweydiisto. Adoonka Allahayow nagu hanuuni jidka toosan, dadka ay mareen, kuwa aad u nimcaysay ee aan ahayn Yuhuudda iyo Kiristaanka. Ilaahay kan adoonkayga ayaa iska leh, isaguna waxa uu leeyahay waxa uu iweydiisto. Ma ogtahay inuu Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee salaadihiisii ku furfuran jiray, Ilaahayow noo kala fogey aniga iyo gafafkayga sida aad u kala durkisay qorax ka soo baxa iyo qorax ka dhaca. Gafafkaygana iiga nadiifi sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda. Allahayow gafafkayga iigaga maydh biyo, baraf iyo biyo qabow. Mar kasta oo aad si wanaagsan ugu jeediso laabtaada dhanka qiblada, hortaadana fiiriso, waa xili walba oo ay korodho khushuucdaadu. Mar walba oo aad akhrinayso ducada rukuucda, muuji xasilooni erayadana dheedheerey adiga oo leh xumaan oo idil waxaa dheer rabbigayga weynida badan. Saddex jeer oo keliya ayaad akhrinaysaa ducadan ee u akhri hab iyo hanaan degan oo la fahmi karo. Sidoo kale marka aad ka soo toosto rukuucda, si wanaagsan u istaag adigoo si degan u leh rabbigaygiiyow adigaa iska leh mahada. Ma ogtahay inuu Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee kordhin jiray jaadadka wardiyada u akhriyo rukuucda dhexdeeda odhanna jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xumaan ka dheere daahiran, waana rabbiga malaa'igta iyo ruuxa Jibriil calayhi salaam. Allahayow waxaa ku qushuucay araggayga, maqalkayga, maskaxdayda, lafahayga iyo seedahayga. Ma ogtahay in Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu oran jiray aminta uu kasoo kacayo rukuucda rabbigaygiiyo ammaan iyo mahad ayaa kuu sugnaaday, ammaan badan oo wanaagsan oo la barakey. Waxa aad mahadsan tahay muga cirka ka dhulka inta u dhexeysa labadooda iyo muga intii aad doonto. Waqtiga aad sujuudayso waxaa waajib ah inaad isxakamayso oo noqoto qof degan oo xasiloon, bal hadda sabiro adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufaya xumaan oo dhan. Dareenkaagu siduu noqonayaa? Ayadan soo socdo u akhri hanaan degan adiga oo jiidjiidaya xumaan oo dhan waxaa ka dheer rabbigayga sareynta badan. Xasuusnoow xilliga uu adoonku ugu dhow yahay rabbigii waa marka uu sujuudsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula sheekayso hab iyo hanaan ay ku dheehan yihiin deganaan iyo xasilooni, waayo waxaad u dhowdahay boqorka iska leh cirarka iyo dhulalka. Codsigaaga u bandhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waxaad haysataa fursad marla arag ah oo mudan in laga faa'iidaysto. Sujuudda ha ka toosin adigoo aan rabbiga gacmaha hoosoorsan baahiyahaagana u bandhigan. Ma ogtahay nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waqtiga sujuudda waxa uu badin jiray baryada isaga oo leh, Allahayow adiga ayaa ka hufan xumaan oo dhan, Allahayow ii dambi dhaaf, Allahayow adiga ayaan kuu sujuuday, adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan kuu hoggaansamay, foolkayga waxa uu u sujuuday Allaha abuuray qaabeeyey ee sidoo kalena jeexay maqalkiisa iyo araggiisa. Waxaa barako batay ka ugu wanaagsan kuwa wax abuura. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ahaa mid ku qaata fadhiga u dhexeeya labada sujuudood waqti la mid ah ka uu sujuudsan yahay. Haddaba si aad ugu dhex khushuucdo salaadaha, waxaa qasab ah inaad sujuudda ugu soo kacdo hanaan degan oo xasiloon, u duceyso siduu u duceysan jiray nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee adiga oo leh, Allahayow ii dambi dhaaf, i cafi, i quudi, i hanuuni, ii kabixi iga xumaaday, sidoo kalena ii naxriiso ka ugu naxriista badan inta naxriisto. Dhaqdhaqaaqa oo aynu koobno, waxa aynu akhrinayno oo aynu dhuuxno micnihiisa iyo guud ahaan deganaan aynu muujino waqtiga salaadaha ayaa qayb libaax ah ka qaadanaya helidda khushuucda iyo ku guuleysiga xasiloonida oo ah ruuxa iyo dawada salaadaha. Waa wax iska caadi ah bilowga hore inaad la kulanto dhibaatooyin, waayo waxa aad la qabsatay dhaqdhaqaaqa badan iyo boobsiinta akhriska. Laakiin markasta oo aad xakamayso naftaada kuna khasabto inay la timaado akhrin degan, waa xilli walba oo ay amarkaaga qaadato, salaadaha oo aad ku dhex khushuucdo waxa ay ka mid noqon howl maalmeedkaaga. Sidoo kale waxaa hagaagi noloshaada oo dhan. Dunidan degdegu astaanta u yahayna waxa aad ku dhex dareemi deganaan iyo xasilooni xaddaaf ah.
faqa saaxiibka oo aad la xiriirtay ayaa kaa qaban waayay taleefankiisa muddo kadib waxaa kaa qabatay cajalad adna waxa aad bilowday inaad u duubto cod dareenkaagu isku mid miyaa marka aad saaxiibkaa si toos ah u sheekaysanaysaan iyo aminta aad u duubayso cod warcelintu waa maya haddaba marka aad doonto inaad beddesho dareenkaaga adiga oo tukanaya wardiyada salaadaha ha u akhriyin sidii aad u duubayso cajalad laakiin akhri adiga oo isdareensiinaya inuu alle ku maqlayo kadibna kuu warcelinayo maalinta qiyaamaha waxa aad jeclaan doontaa inaad eray kaliya kula hadasho boqorka boqorada xusuusnow maalinkan uu ilaahay subxaanahu watacaala yiri markii uu ka hadlayay maalinka qiyaamaha dadku hadli mayaan keliya waxaa hadlaya qof uu allaha raxmaanka ah siiyey oqolaansho kaas oo ku tiraabay hadal toosan maalinka codadkii ayaa hoganaya maqlina maysid wax aan ka ahayn xanshaashaq qofka aan maanta si wanaagsan ula sii sheekaysan ilaahay subxaanahu watacaala aakhirana arrinkiisu isagu ayuu u yaalaa sabiro adiga oo la faqaya lana sheekaysanaya allaha iska leh boqortinimada sharafta iyo awoodda daqiiqadaha ugu dambeeya kulankiina ilaahay sii bariidi oo sii sagootay adiga oo salaamo salaado iyo wanaagyaba waxaa leh ilaahay subxaanahu watacaala ibnu qayim aljawsi waxa uu leeyahay haddii aad damacdo inaad tukato fadlan tuko salaad u qalantaa allaha aad caabudayso ama mid ku tusayso allaha ay u qalanto salaadaada.